سيدي أفرطن كيسا عدود إليغا سوغود بي أو سيتحانا قد هرقيسا شير أغا سعوني وروكا أي كوبيدو بين دولة داهو سي إسمالي لان إلو سوغا بي ألغسل إذا مركانا كيقيب جيرين سد يلباتن كدق مدورشو إدالكا دانكا كلانا قيب كاحيناي أد إي بي دي وروكا دولة داهو سي دالكا هولا ني في إن جي مداحكا كلا سوتي وزارة دها قار كوديا سيدو كلا قرينا كاوغلا محكمة داها دالكا إيا جلين كيدن بي إي مانتا سي رسمي لو سوغونا ندي كورينتان شير كوسو حربين وحال كاور في ديانكا كلا هدلي محمد عبدي حاشي حمري أغاسم هاگود ای اورو که دولت هاوسه سومالیلان ای الگاسل و حنوفافاین که بیه قطبده مهم که الست سوقاتی انتی شرکت سعی یسی دوکل وحی لگ فایدهی. بدی لباد عشای میشن و حالا لغو سوگونه دل سلگرتی این لدردرگلیو فلینتا سیاست دمامل داشت تقرن که و حالا سلگرتی آهست لگ حریقه این مهم تهی این کل ادلاذن آکل اسکوگوی مدن و سرده هقرن که سومالیلان ee la shaqeeyay dawladda hoose iyo dhamaan dawladaha hoose waxa hoosta laga xariiqay in sharciyada ka soo horjeeda siyaasada maamul daajinta in dib loo eego dankiisa waxa isaguna halka ka hadlay aqoon Cabdiraxmaan Xamud Alal oo ah wakiilkii ka socday ururka dawladda hoose dalka Holland ee loo soo gaabiyay VNG isamarkana matanala ururka dawladda hoose ee Soomaaliland ee loo soo gaabiyay Algasal waxaanu dhankiisa faahfaahin mugle ka bixiyay marka laga yimaado doorkii uu ku lahaa qarsoomida kulankan iyo sidoo kale gogol xaargeysa waxyaabihii kulanka ka soo baxay waxaan aad ugu faraxsanahay in isafgarad kooban oo aan baqad u baahan inuu halka ka soo baxay waxaan rajaynayaa in isafgaradkaasi uu noqdo mid dhexalgal ah laakiin siyaasadani waa siyaasad adag oo u baahan samirkeeda iyo dadaalkeeda iyo dulqaadkeeda tusaale haddii aan idinku soo qabto Rwanda markii ay hirgelinaysay siyaasadda maamul daajinta aad bay ugu adkaatay danayaashii oo dhan baa xataa mid walba dantiisu ka dhexarki waayey ilaa markii dambe Paul Kagame uu amar ama waddo ku kala riday uu idna hadda sida hawshaada u qabso adna sidaada hawshaada u qabso Soomaalilandna waxaan rajaynayaa inay ku dayasho siyaasadda maamulka dejinta ee waddanka Rwanda anagu haddaan nahay VNG International waxaan idin ballan qaadaynaa inaan si aan baqaadno hawshan sanad walbana aan gacan iyo taageero ka geysano sidii mar walba la isugu soo dhaweyn lahaa daneeyayaasha ka hawlgala hawshan insha Allah sidoo kalena report caalami ah inaanu ka soo saarno hawshan labada cishay ee socotay communigasina ama joint statementkaas inaan la kaashano wasaaradda arrimaha gudaha iyo dalka waxa xusid gaar ah mudan intii shirku soconayay si weyn looga dhexdhexan karay degmooyinka inta badan cidhifyada xiga gaar ahaan gobolada bariga ee dahar iyo sidoo kale buuhoodle iyo magaalada xadda gobolka soole laas aanood oo halka dhankooda maayradoodu ay ka jeediyeen weerar ku qotoban kulanka wixii ay ka faa'ideen iyo sidoo kale tabashooyinka xilligan ka taagan degmooyinkooda qaarkood ee u baahan in wax laga qabto degmada aan ka imid wax adeeg bulsho ah oo rasmi ah oo ka jira ma jiro saldhig booliis ma leh askar booliisana ma leh xarun maamul degme iyo gobol ma leh maxkamad iyo jeel ma leh wax adeeg bulsho ah oo ka jira ma jiro hadal badan ma sii odhanayo waxaan ka codsanayaa dalada maayirada inay buuxood la soo booqdaan aan degmada aan ka yimid marka aan runtii idiin sharaxo wax adeega oo ka jira ma wada jiro ma oran karo laakiin waxa ka jira wax boqolkiiba toban ka yar ayaa degmada aan arka jira waana degmooyinka waaweyn oo dadka badan bay ka mid tahay marka aan waxaan soo jeedi lahaa maadaama ay ka gaabiyeen wasaaradihii hay-adihii wax ka qaban lahaa anigu waxaan oran lahaa degmooyinka halka aynu isugu nimid 23-keena degmo waxa weeye dee inaanu nagu iskaashanno duqa caasimada hargeysa cabdiraxmaan maxamuud aydiil soltelco iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dhanka maamulka degmooyinka cabdi gurey ayaa si rasmi ah shirka u soo abmeeray aanu ugu dadaali doonaa sidaa loo tilmaamay ee loogu soo saaray bayaanka inaan u hirgelino annagoo iska kaashanaynaa xafiiska jaambiyanka iyo wasaaradaha kale ee maamulka dejinta ku shaqaleba barnaamijka maamulka dejintu maaha wax hawl yar waa barnaamij ballaadhan
oo tartiib tartiib loo hirgelinayo degmooyinkii uu ka hirgalay ayaan haddeer isku heer joogin oo qaarna ay hor u mareen qaarna wax ka dhiman yihiin. Runahaanta waxaa qodobadu isku qaatay waxaa ku hiisanaa wasaaradda arrimaha gudaha ee la jooga agaasimiintu iyo agaasimiinta hore ee degmooyin inay qaato masajka ah iyadoo ilahay wakiil tahay dowladaha hoose wixii ay ka dhexeeyo wasaaradana inay qaato responsibilityga oo ay noqoto in wasaaradaha marka la daadajinayo hadday sharci noqoto, waayo wasiirka arrimaha guduhu wuxuu fadhiyaa shirkii golaha wasiirada, wuxuu og yahay xeerka soo baaskaraynaya siyaasadda maamul daadajinta wixii ka horumanaya in halkaa lagaga qabto, wixii fisikale lacagtii la daadajinayana sa maamulkiiba loo daadajinayo. Korintan shirka si rasmi loo soo afirin waxaa halkaa dood wanaag xoogan ku dhex martay madaxda ugu sareysa degmooyinka doorashooyinku ka dhacaan ee tirahan gaadha 23 degmo, gaar ahaan degmooyinka eeda oo ay kana matalayeen duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Edin, duqa magaalada Boorama Salmaan Xasan Xadi, duqa magaalada Oodweyne Cabdixakiim Nuur Muuse, Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV Somali Cable, Hargeysa.